نمرك عولش كي ما كيروبها يا روا نمر خبرت سؤال آه oo aan laga dhaqaaqi karayn maxaa korneyladii bay ragan isaamay ku yeesheen qoydakii bay dhex galeen in heerkiisa ee garxaajiska loo jiray isagu is dhiibay oo ciidanka laftiisa isnayn la saxay ciidanka Soomaali maadaama ay dagaalkii ugu soo jabeen oo aan waragnay rag jaqa gaari iyo jaqaaqda BM-ka yar yar saaran AK lagala hadhay waxay u baahan yihiin laftooda in la saxay ciidanka oo in sareecaad baahanta looga dhigay hartiga dadan waxba haysan oo qoryana haysan si ay u isugu maqiiqaan haddii kale isugu maqiiq karaan maamaha Soomaaliyeed oo halkaa tiriban kaaga waramaya waxa jiray rag iyo geel baa halkii ka didaan lagu hagaajiyo marka system iyagana lagu hagaajiyo si xagar bay u baahan yihiin sargaalkan garxajis magaciisu maalintii horaan idin sheegay balse waxaan hafay qabiilkiisa diin islaan ma ahan inaan i door anigu aan kala barto waa dad Soomaaliyeed laakiin soo walaha fikra maqaldama waa ilaah waxaan ila waa nin garxajis oo arab ah anoo ka waday ciidda gale ninkaas waa nin garxajis ah oo ciidda gale ah weeye eeriyadaas daroor iyo mataqaanaayay hargeysa bay degan yihiin waa reer la yaqaan oo caan ah garxajis cabsi cabsi wuxuu inoo cadeynayaa in qorshihii lagu sixri lahaa ciidanka hartiga ee og jooga lagu guda jiro balse qorshayaal kala soo dhacay oo ah in la sixro ciidanka Soomaaliland ee laftirkooda og jooga iyo laba nin oo salaadiin labadan nin hal iga gaarsiiyay fariintan waa suldaan dubad iyo sidoo kale boqor buurmadow oo u caqli celin jiray ciidanka habar jecel dagaalkii laascaanood intuusan bilaaban maanta iyagii baa la rabaa in la sixre hal la gaarsii muuqaalkan yaa la dhayalsan sii sheer garay bal aynu wada dhegaysano mustafa axmed cumar kaahin ka bacde ku magac dheer walaalow halkan maanta waxaan doonayaa inaan ku soo gudbiyo arrimaha isbedelay ee markii ay nimankii sixroolayaasha ay galbeedka qaarkay maade qaarna ay madaxtooyada taliyaasha qaybta qalka ahaayeen waxyaabaha kusoo horay markii ay oog tageen oo ay halka markay arkeen ay damqayn inay ku kordhiyaan arrimaha waxyaabaha waxaa kamid ah horti marka koowaad waxaa kamid ah in ciidankii oo kala shakisan ay u tageen ciidankii markii hore magaalada laascaanood madaafiicda ku garaac jiray aaminsanaa inay magaranaysa dhul ayagu leeyihiin ahayd oo kale ayaa maanta arrimahoodii oo dhan wax iska bedeleen markii ay dagaalkii ku jabeen bay arrimihii wax iska bedeleen deetana ciidankii markaa rag weliba korneylaabi wax iska bedeleen oo ciidanka saameyn xooga ku xagga saameynta marka la yidhaahdo oo imika aan doonahay inay weerar qaadaan deetana markii waxyaabahaas oo midhan ay arkeen ragga waxa waxyaabahaas sababay ee sababta keenay waxaa ka mid ah rag in badan ba dabar xulinayay arrimahan oo markii dagaalka laascaanood uu ka bilowday ciidanka la hadli jiro iyagu shacab oo sidani oo salaadiin oo ninka buurmadow la yidhaahday ay ka mid yihiin oday suldaan dubad la yidhaahda uu ka mid yahay raggaasiba waa abar jeclo oo intaanu dagaalka laascaanood ka bilaaban bay raggaasi yidhahdeen dagaal baa ka bilaaban doona laascaanood waynaanu ku jabaynaa ciidamada Soomaaliland intaan wadooyin kasoo xirmaynaa iskaga soo baxaan oo laga yeeli waayey waagii hore oo ciidankuna waxaas ka dhacday qolay maadaama islahayntii dadkan wa gacanta ku qaban karaysaa ayaa waxaa dhacday raggiiba maanta korneylada la soo hadlay deetana waxay ku yidhahdeen soo waxaan idiin sheegaynay kuma dhicin imakana rag badan oo maxaabiista soo lay nagama hayo Faisal Cabdi Bootan uu kamid yahay iyo maxaabiistana habra jecla soo uma badna soo deegaan ahaan isugu xigna dhubahante soo dhib kasta inaga inaguma dhacayso soo horan anagu waadi ku sheegnay imakana yaanu dagaal dhicin wax kasoo dagaala cadaadi saara deetana ragga marka hore may dhegaysan jirin maanta laakiin waxay dalib baday in ay dhegaystaan waxa waxaa sababay dhirbaaxadii wixii aan anigu ku u maleeyay inay dhirbaaxad jin ahayd oo ku dhacday ciidanka deetana markay xaaladdu halkaa marayso ayaa nimankii magaca sixiroolayaasha waxay u yimaadeen Muuse Biixi deetana waxay ku yidhaahdeen horta sixirka qaybi waa halkiisii laakiin qaybo kalaa soo kordhay qaybaha soo kordhay waxaa kamid ah bay yidhaahdeen shardi shuruudaha kamid ah shuruudaha marka adaan kugu xiraynaa shuruudaha waxaa kamid ah inaad maadaama adiguna sababteeda lahayd inaad furtaamisto dhul bahantay oo markii horeba sixirkii aan dhignabigiita riyaale aad adigu furtaamisay wasiiraiyo xataa isagu muu furtaamin adiga laakiin wixii oo dhan wada fashilay markaa shuruudda markaa halkaa markay marayso barigii Soomaaliland ay qabsanaysay laascaanood ee daahir riyaale kaahin oo madaxweynaha ahaa
سعر كيا فردامي ما موسى بيحبا فردامي سيدا إيش شكتاي مس السيلانيو سيدا يسكو فردامي موسى موسى وحكم فردامي بدو تنمي كاي فردامي اسمه لهاي لكن وحكا هاي بدو تنمو أي كا هاي إن أدنى مدرجين تريد تكتير نما داري أخي ما هكين أي إن ما كا إلا أنت مش مكسو تبي ولا داون أي ما رح يتمر وقوري ما خنمك وعر العلم لا يمكن نت هذا يدا وادي ثلاثة نور دي بدي ما خموس ثلاثة نما كاسكور أي إما كنا سيدا نكون رهنا بيا البي تاجي هي نما كاسهر ولا يا شيء هاي ده ثنا إن أدو ما رح يحارد دوال كام waxa ku jira dheer shuruudaha waxa kamid ah rag badan oo xoogay rag xoogay oo isaa kamid oo taageersan in hantiga ka salaadin tahay kamid ee oday isdan jumbad leedahay isla idaacada ay fursay ka hadla in odayga buur madaw leedahay ragaas ayaa wax loo baahan yahay inaad aad inta hadashood idaacada ka hadasho musabbixiyo oo aad tirada dhammaan dadka in aanu siyaasadda isku seegnay iyo aadadayga aanu isku seegnay in maanta Soomaaliland ka soo jeeda in waxaan ka doonayaa inay garab istaagaan maadaama oo ay dalkoodii iyo dadkoodii uba u burburay inay garab istaagaan oo ay garab anagu waa samaxay ay dalkooda kuwa dibadaha ku maqanno kusoo noqdaan oo taladoodana waa qaadanaya ay wadda ka imaadaan inaad qorshaha midda koowaad weeye taasi inaad taa qaadato idaacada ka hadasho ay gebigooda wada imaadaan oo weliba iyagana aad ku tiraahdo in waxaad tiraahdaa in ciidankii Soomaaliland waanu garab taagannahay wixii hore berigii hore samayn jirnayna qalad bay ahayd laascaanadu waa magaalo ay Soomaaliland leedahay hala weeraro in siyaasada anaga iyo muuse naga dhexaysun bay ahayd imakana waan ka noqonay raggaasi la yidhaahdaan iyo inaad taaba isku dayso oo aad in ragga halkaa ugu jirta halkay joogaan ragga buur madow iyo oo magaraasa socdolayaasha qaar arkiisayaal loo sameeyo oo la raaciyo raggay buur madow iyo saaxiibiino deeta marka turkiga oo kalaba ka buur madow jooga ay halkaa ugu tagaan ragga saaxiibka inay tagaan inay caafimaad oo kala runnimi waa buur madow markay joogta wati liguri turkiga joogta deetana socdolina isagoo la socda deetana halkaa buur madow isna ugu sixro labada qodob ka soo fikir bay ku yiraahdeen laba cosho ayaan ku qabannaa ka doorisa qaada inaad magaraasa wanaag ku keentaan marka wixii naga soo horjeedo dhanna ay ku taageeraan nimanka culayska imanka lagu hayaana waa niman habar socla ah oo aan laga dhaqaaqi karahayn maxaa korneyladii bay raggani saameyn ku yeesheen ciidankii bay dhex galeen reerkiisii garxaajiska loo odhan jiray isagu is dhiibay oo kursibaa reerka waalay marfuucul qalan bay reerkaasi noqdeen marka iyaga kursi unbaa hor arrayn kursigiina waxa lagu yidhi waa la siinayaa maalgu is dhiibeen marka reerka maanta dhibaatada ay nagu hayaa waa reerka iyo oo reerkan waa in amba wanaagaas kula hadaad ku keeni kartana ku keentaa oo aad waxaan kaga dhaadhocsaa inay laqaanadu weeraro amba aad qorshaha ka sarkaa isticmaasho nimanka mid kale iyaduna jirto qodob saddexaada baa jira qodobka saddexaad waxa weeyaan nimanka korneylada ciidanka imika hor taagan eelaha dagaalamina in iyaga layidhaa iska nasto guryihiina iska qabta wixiinana qaata rag magaraas s m t kamid ahaayo jilbaculusdii s m lasoo keeno ee weerarka yaqaanay maadaama raggani rag baqashti uun ahaa ay yihiin horaleedan marka ciidanka hogaamina weerarka waxba ka aqoon raggaa looga dhiga ciidanka hogaano s m t oo meelaha fadhiya loo yeedho haddii taa diidaan lafteeda la saxro mid afraad baa iyadu jirta oo ciidanka laftiisa isnayn la saxro ciidanka soomaaliya maadaama ay dagaalkii ugu soo jabeen oo aanu aragnay rag gaari iga jaqaaqda b m ka yaryar saaran aakay lagagala hadhayay waxay u baahan iyaga laftoodu in la saxro ciidanku oo indhasareecaad baahanta looga dhigay hartiga dadaan waxbaba haysan oo qoryana haysan si ay u isugu maqiiqaan haddii kale isuma maqiiqi karaan maamaha soomaaliyeed oo halkaa tribaan kaaga warramaya waxaa jiray rag iyo geeluba halkay ka didaan laguma hagaajiyo markaa system iyagana loogu hagaajiyo sixir bay u baahan yihiin markaa sixirkii uu noqday markii hore sixir saddex meelood baa la sixray waa dhumaanta oo sixir adag la sixrayay mid sixir adag la sixrayo ciidanka laftiisa oo sixir yaro qodood la sixrayo iyo nimanka korneelada iyo nimanka taageerayaasha hartiga oo iyagana la sixrayo ambaba wanaag lagula macaamilayo ee isaaqa ku dhex jira.